ha iska jaahilsiin qof kuu sheegaya qaladyadaada maxaa yeelay isagu wuxuu in badan ka wanaagsan yahay kan kuu qarinaya qaladyadaada ma jiro qof aad muhiim u tahay kaagana tegayo murugo bal kun waddo ayuu u marayaa si uu kaaga baabiiyo murugadaasi ma jiro qof kaa khafiifin kara murugadaada dhammaan waxay xiisaynayaan keliya barashadaada yaa dhegaysan doona hadalladeena innagoo ku qornay aamusnaan markaasi xuruufteena waxay noqonaysaa mid u baahan in la tarjumo innaguna waxaan ku dhawaaqaynaa xuruufta weliba si daacad ah kuwa kalena waxay u fahmayaan si xun ha ku khasaarin nafsadaada adigoo isku dayaya xifdinta qof aanan danba ka lahayn maqnaanshahaaga aad waxbaha u daryeelin waayo quluubta qaar waxba ma dareento ixtiraam kuma maslaxeeyo dhammaan qaarkoodna kumaba qancaan qofka muhiimadda siiya ee u wanaagsan keliya adigu qof kasta sii inta uu mudan yahay waxaa aad u xanuun badan inaad siiso iyaga kalsooni indhatiran kadibna ay ku dhahaan adiga ayaa ah indhoole maxay khasaaro u ahaatay shakhsiyo khalad ku gelaya ficiladooda kadibna innaga inagu eedaynaya falcelinteena